In Gurigi Faisal Abdi Botan u dhaanta ka tul ciyaaraan ama ay ka dhal waxaan ku hor chaasaan leer taru aad baan la yaabay madaxweynaha waxaan soo xasustay orodkii shalay laatay kuma soo xasustay waxaan si orodkii buu xusay horta orodka la yaabina een dagaalkan uu sheegayna war hore inuu fashilnaan leeyahay markii horeba qabiil iyo qaran bay isleenay waa la nagaad kaday inagoo qarana inay arrinka xal dambeed ku doonaa wanaagsan madaxweyne doorashada qaban leh oo waxaan u reegay iskada maanta madaxweynaha qaranka laguma baahneen inuu ordo laakiin waxa lagu baahnaa inuu dalkiisa iyo dadkiisa wax taro xaalada dalka ku jirana waa ognahay ciidanka qaranku maanta wuxuu ahaa inuu wax siiyo inuu canaanto maanta ma ahayn ciidanka qaranku maanta waxay ku sugan yihiin waanu garanaa dalkiinu halka ku sugan yahay iyo halka markii hore joogay waanu garanaa sidaa daraaddeed madaxweynaha waxaan leeyahay waxba ah ku maraateen socod iyo gucle iyo hadal aad meel ka tiri laakiin waxaan ku leeyahay doorashadii xilligeedii way joogtaa doorashada waxbaha ka maraateen doorashada qabo baan ku leeyahay waxaan kale aan leeyahay madaxweynaha madaxweyne hadal meel ka tiraahdo adiga iyo waxa weeye jeneraalka nuuxtaani oo ku fashilmay xilkiinnii iyo xilkii aan ummadda u hayseen waa aynu maanta ognahay dalkii xaaladdu ku sugan yahay dhaqaal la'aanta ka jirta dalka sixirbararka dalka ka jira waxaanaan ku leenahay kolley kuma sii waaraysid waqtina kuma hadhin doorashadana waxbaa ka maraateen waqtigeeda doorashada ku qabo haddii aad doorashada waqtigeeda ku qaban diido dalka iyo shacabka iyo dadku way kugu kici doonaan waana dalka lagaa qaban doonaa waan ku leeyahay horta madaxweynaha qaranku dee inuu dalkiisa maraa dee way fiicantahoo waa xil isaga saaran laakiin xilligan kuma fiicnayn baan malanayaa waayo sababtoo ah wadamadan meeshan uu maraya goboladan uu maraya waa waxa degan dadkii dadkooda xirnaa iyo dadkii dadkooda la laayay ciidankii qaranka ee la laayay ee badna xiran yihiin ayaa dadkoodii degayin waxa dhacday in gurigii faysal cabdi bootaan uu dhaanta ka dul ciyaaraan ama ay ka dhal waxaan kuri ka hor jaasaan iyadoo dee ninkoodii iyo saraakiishii ciidanka iyo ciidankii badna dhintin badna la xiray oo aanu kaba hadalba uu ku hor jaaso anugu arrinkaa arrin qaladaan u arkaa waxaan leeyahay madaxweynaha war adeer waxa weeye waddanku doorashuu gelayaa doorashada kabacdi wixii la yeelayo ha la yeelo qaranku ha tashado markaa dagaal la cidi waxba koo badin mayso dhulbahantaan qabaa wuxunbaa dhulbahante ama lagu qaadi karaa laascaano lagu tegi karaa nabad iyo dhulbahanta oo ku hor socda oo dumlaasiyad lagu socdo laakiin dagaal inaan lagu qaadi karin oo lagu guuleysan jirin baa qaba anugu waxaan kuleeyay dadka haynagu kaakicin madaxweyne doorasho qaba doorasho diyaar loo yahay waxaan u arkaa madaxweynaha somalilan ee gobollada bari ku guxlaynaya inay tiiqtiiqsi tahay waddadii halkaas ee la siiyey waa kii quudhi waayey muu samayn ciidamadii halkaa ku go-ay bishaa bisheedii oogas muu soo hadal qaaday maanta laakiin inuu taa yidhaahda madaxweynuhu umaanaan fadhiyin haddii dee aan layska garan waayena dee agtaba ha maray ana dee irtaba nagu daray buu mana wadaabaahiy dee ha naguba dara annagana gobollada bari haddaanu waxaa leeyay madaxweyne xilligan waxaynu taagannay xilligii doorasho inuu doorasho dalku qabtuu baayey maahmaah yar baan ka madaxweynaha ugu diraya madaxweyne waxaan ku leyay waxa leeyay nin baa masaajid soo galay aad u qurux badan dabeedna halkaa mihraamka dheeggiisu uga fadhiistay saxaro dabeedna dadkiibaa ku yihi waar saad leeday miyaad waaran tahay meeshu waa masaajid halkaa masaajidka ku saxaroonaysaa dabeedna wuxuu yihi wallahi halkan u quraan dhigaya inaan uga dari dabeedna wuxuu yihi maxaad samaynaysaa babaad ku xaartay markaad uga darto wuxuu waan firdhinaya waa deedna bur buu qaaday wuxuu ku dhuftay saxarada masaajidka odhan buu wada firdhiyay ka dhigay wada saxaro waxaa leeyay madaxweyne markii hore aad ina gelisay bal ahayn ooga darine qaba doorashada halka wuxuu ku jiraa oo keliya doorasho yaynu saynaa yaa la laynayaa dhulbahante waddan reer soomaaliland markii horena khalad baa lagu laayay iminka dagaalka aad alcaaminaysaad bari ula guclaynaysaana waa khalad waxaan leeyay qabo doorasho qabo xudguf socodka xaajada gurxaan xaalad abuurka xabxamlaynta heel iyo tab iyo shiib xambaaraynta xulubxulubtan iyo kaahin iyo xaalad kala doonka distoor xadidda xaybaha guddiya heesha iyo beenta xusulduubka xeer aan qorayn ururka xaydaanka xari qalada xabada laysla dhacaguuta ku xabaarka xeeraad jahadileed iyo gaada xarakaynta xishoodlooyada xaawalayda duba jeel ku xadantayd xadbadhabasho xil dhammaaday iyo xawlig iyo boog markaa madaxweynaha waxaan leeyahay dee sannadka bishu waa bishii ay naqaanaye bal mar labaad hayna jabin ummaddan u tudh soo daashay iyo 7 sano godoonka ku jirtay xaaladoodu meesha xun maraysay dadkan danyarka hooyooyinka masaakiinta
أتكلفي سكدة دبكة إن دورشنا أديار جروب عن لي دورشة أديار جروب ما أنت مال ما إنه قاعدين تنكر عدود بدن بين سنة كن سنة كي سبيشن بشيدي ودن كا عد بكم يفر بكم وانو كتجي يا ما أنت سينو هو يدي وشلاي قبلن كحد جي يا أبوه قبلن كحد جي إنه جوري جودا سحب كور قرع أنا ودن بي وحنا أركي هالكن يدوم ما يتسدح سعدوت تاجين هاي أولي مدح وينا لقى تشوشي وميت ومشكلة دينا قوين مدح وينا وحلاش هكو حرقة وين دت كنا سبوت بيكو هاي أنا وكسي سبوتي يعني سي شرف لي وعيش لي سجني هذا قال عيبنا كراعين ودن كي واد كلا كوكوسي أو واد كلا بابيسي ودن يبان ودن كوش بدل كوي منايا إن شاء الله حديو قول الله بري بغريو هل حالات بهم سبيح لك ربعنا قرينو سميهو وحي هادين وفرينو قاعدو هو يو يكي قبلومي يو أوبتك يالكا كو أمومي يو أوبتك بلا وحبرشدا المتوزة سندكا حالات علادين تقليي عن وحبرشاح تاريغن وحي هادين وغور بيحيو أبياشو انتي لمتوري وتعصيادهيو انتي أبياشو نالكا كو حلينا انو غور بيحي حالاتو بيحي لكن مانا يهين ده بيش لبيش العرر جيدا أوبس بيحي شلون عري شل إشاك هادي شل لاتك يوم إسماعيل تلا صويا هاي يا هادنا إنه نقول بلاهو أرد نقول بلاهو ده ما هو يا هاي ما تقول هرع عربي من هينو منا قرنا يو تاريخ موسى اللي هو حسوسا دهنا إيه أو أنا هين إنه ك حدود كي كده جاي أوك وتاريخ ما حد داوية تلك هو بهنا رورا دي عرار أري ويل ما ويل كيو ما دحنا ما هو حلقوه قن الدجنان ويل ما يوم قرنا سوا هو يدين حسن لو نبى الوطن لكن وراء عرر يا مقرص وهو يا بوتشرنا يا سيدي مقرص وهو يا يلك وحنا أركينا لي وحنا مقرص وهو وين معنا عليه نحن سوق ردينا ينين وحنا بالله ناي وردل كنا دورشة جرسية قص يوم مقرص وهو يا مربع ميل تبلغه واقينا لو ما بهنا